daawada yaal kusoo dhawaada calantida media, fadlan haddii aan wuxuu cusubtaa subscribe saaro kombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. War xasaasi ah iminka naga soo gaaray xafiiska ra-iisul wasaare Khayr ayaa sheegaya ra-iisul wasaare Khayr ayaa qorsheynaya inuu isku shaandheeyo wasiiro xilalkoodana weynaya, islamarkaasina uu doonaya inuu isku shaandheyn sameeyo halka qaar wasiirana halka laga eryayay, islamarkaasina xil la-aan ay meesha kusoo dhacayaan. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa qorsheynaya isku shaandheyn uu ku sameynayo golihiisa wasiirada sida maalmihii ugu dambeeyey saxanta ay socotay. ilo wareedyo ka tirsan xukuumadda ayaa xaqiijiyey ama warbaahinta qaar u sheegay in qorshaha uu ka socdo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha lala wadaagay uuna aqbalay, islamarkaasina goor dhow la sheegayo ama maalmaha kusoo aadan in halkaas lagu dhawaaqi doono. sida xogta aan ku helnay, ra-iisul wasaare Khayr ayaa maalmaha soo socda isku shaandheyn ku samayn doono golaha wasiirada, waxaana jiri doono xubno wasiiro ah oo xilalka weynaya halka kuwa kalena iska bedelayo ama laysku bedelayo, islamarkaasina sidii hore u sameeyayba laysku shaandheynayo. wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Master Maareeye ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay xubnaha xilkooda ku weynaya isku shaandheynta, la damacsan yahay inkastoo si dhab ah warkaasi loo dhiibin islamarkaasina aan la hubin, islamarkaasina arrinta ay noqon karta in wasiiro kale halkaasi xilkooday weeyaan. xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo hal sano ah u harsan tahay ama in ka yar hal sano, waxayna mutaysatay dhaliilo iyo ammaan ku aadan howshii loo idmaday, islamarkaasina intooda badan ay ku fashilmeen. si kastaba ha ahaatee, haddii ra-iisul wasaare Khayr uu isku shaandheyn sameeyo, maxay kasoo kordhin doonaan waqtiga yar ee u harsan xukuumaddiisa, islamarkaasina amni oo keliya ma sugi doonaan, mase olole kale ayay samayn doonaan? si kastaba ha ahaatee, warkaasi wararkii kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaa calansida media, fadlan subscribe saaro kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. dhinaca kale, war iminka naga soo gaaray Hargeysa ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Itoobiya uu gaaray Hargeysa ujeeddada uu socdaalkiisana lasoo bandhigay. warar aanu helnay ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland uu goor dhaweed gaaray wakti uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. wasiirka ayaa waxaa madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu isla maanta kulan uu madaxweynaha kula qaadan doono qasriga madaxtooyada ee Somaliland. sida ay ogaatay warbaahinada qaar, safarka wasiirka ayaa sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dhinac iyo weliba arrinta la xiriira wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa layidhi. sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya inuu wasiirka qayb ka yahay cadaadisyada iyo dowladda Itoobiya ay ku saaraysa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi Hargeysa kusoo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaasina cadaadis xooggan oo saaray booqashada wafdigan ayaa kusoo aadaya xilli uu shalay madaxweynaha Soomaaliland uu si qayaxan uga hoyimid safarka uu madaxweyne Farmaajo ku imaanayo magaalada Hargeysa, islamarkaasina gebi ahaanba ka hordiiday labadiisa gole. madaxweynaha Soomaaliland ayaa khudbad uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka si cad uga sheegay inuusan marnaba aqbalaynin inuu Farmaajo safar ku yimaado magaalada Hargeysa isaga oo la socda ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. ma jiro wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda oo ku aadan booqashada wafdigani oo ay saaka ku imaanaysa Hargeysa, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay kasoo hadlaan. si kastaba ha ahaatee, si cad ayuu u diiday ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi in marnaba aysan aqbali doonin inuu madaxweyne Farmaajo yimaado magaalada Hargeysa. dhinaca kale, Abiy Axmed oo lacag Soomaaliya iyo Kenya loogu talagalay gacanta ku dhigay, islamarkaasina warar xasaasi kasoo baxayaan. xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa shalay isniintii magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa arrimo dhowr ah ay ka wada hadleen. Mr Pompeo ayaa sheegay in jamhuuriyadda Itoobiya ay madaxda kale ee kala hadleen sidii loogu wada shaqayn lahaa amniga, siyaasadda, iyo xal ka keenista muranka kala dhexeeya Masar dhinac webiga Niil, ayaa la yidhi. ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku mahadceliyey socdaalka Mike Pompeo ee Addis Ababa ku tagay, isagoo sheegay in waxyaabaha la isku afgartay ay dhankooda ka shaqayn doonaan dhaqangelintooda, ayaa la yidhi. xoghayaha Mike Pompeo ayaa dhankiisa sheegay inay maalgashi ka sameynayaan halkaasi, isagoo dhanka kale sheegay in 8 milyan oo doolar lacag gaaraysa ay ugu yaboheen Itoobiya si loola dagaalamo aya xafaraha badan ee ku haya dhibaatada Itoobiya. sidoo kale wararka waxa ay intaasi ku darayaan in lacagtaasi 8 milyan oo doolar ah ay qayb ka leeyihiin wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo dhankooda anyaxa uu dhibaato xoogan ku hayay, islamarkaasina dalabkii beeraha iyo waxyaabihii cagaarnaa ee halkaasi dukum daakum ka dhigeen.
si kastaba ha ahaatee lacagtaasi ayaa waxaa la leeyahay jeebka ayuu ku shubtay. Dhinaca kale, xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo ku kala qaybsamay habka dowladda federaalka Soomaaliya uu wajahayso Somaliland, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday sida madaxda dowladda u wajahaysa Somaliland si loo xalliyo tabashada ay qabaan dadka ku nool deegaanada Somaliland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maayareeye ayaa maalin ka hor sheegay in Somaliland siyaasaddeeda ay iyaga keliya isku koobeen oo laga maamulo goobaha fadhi ku dirirka ha yeeshee, balse loo baahan yahay inay adduunka la qaybsadaan. Dhinaca kale, waxaa hadalkaasi wasiirka Maareeye ka jawaabay xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga difaaca golaha, waxaana uu sheegay in hadalka wasiir Maareeye uu yahay mid aad loo xumaado isla markaana looga baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi. Waxa uu sheegay in Soomaaliland ay tahay meel dimuqraadiyadda buuxda oo ay ka jirto dhowr marna ay ka dhaceen doorashooyin qof iyo cod ah, isla markaana ay yihiin dadka Soomaaliland kuwa tashada oo amniga hagaajiya. Si kastaba ahaatee, labada nin ayaa imminka isku jawaabaya, isla markaasina sheegaya in raaligelin oo ka bixiyo. Dhinaca kale, Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in Soomaaliland ay marnaba arrintaasi marnaba aysan ka faa'iidaysanaynin arrimaha geeska Afrika ka socda. Si kastaba ha ahaatee, labadan xildhibaani ayaa ku kala qaybsan, midna waa dowladda uu ka tirsan yahay oo waa wasiir, midna waa waxa uu ka tirsan yahay mucaarad. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Duusamareeb doorashada qoorqoor kadib, isla markaasina halkaasi la filaya in la kulmo madaxweynaha, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa gaaray magaalada Duusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Guddoomiyaha Xaliima Ibraahim Xaliima Yarey oo wafdiga la socdaan ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha Duusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo madaxda u yahay qoorqoor, isla markaasina ay doonaysa in halkaasi kulamo la gasho. Ujeeddada wafdigani guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Duusamareeb ayaa waxa uu yahay arrimo la xiriira howlaha doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Yarey oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay arrimaha doorashooyinka ay kala hadli doonto madaxa dowlad goboleedka galmudug iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Sidoo kale, inta ay kusugan yihiin wafdigani magaalada Duusamareeb ayaa waxaa kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa la kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan, isla markaasina ay doonaysa in halkaasi kula hadasho. Xaliima Yarey oo ah guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isla markaasina mar haddii Duusamareeb la dhisay, halkaasi kala hadlaysa qaabkii wax loo soo dooro lahaa. Si kastaba ha ahaatee, qoorqoor ayaa lagu guuleystay inay dowladda federaalka Soomaaliya geyso magaalada Duusamareeb, halkaasi hadhow soo xulitaanka xildhibaanada matalaya, halkaasi uu soo saaro xildhibaana daabacsan oo keliya madaxweynaha farmaajo Ra’iisul Wasaare Khayre, isla markaasina doorashada dambe ay dib ugu guuleystaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joogo, subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisa